جمعيه المنهاج ayaa iyaduna waxay ciidsiin ugu sameysay magaalada Garoowe arruur isugu jirta agoon iyo danyar sida ay warkani noogu soo dirtay wariyaha Kowsar Keen qaar ka mid ah agoomaha magaalada Garoowe ku nool ayaa maanta loo qaybiyay dhar iyo agabyo kale oo ay ku ciidan maanta Ciidul Fadriga ayuu ku soo aadan hadii aad beedmo muassada dacwada iyo horumarinta farciyada gobolka Nugaal ayaa isku xilqaantay urinta iyo caawinta dadka tabaaleysan iyo agoomaha oo maanta loo qaybiyay qaar ka mid ah dharka ciidsinta si ay ula farxaan caruurta kale ee ciidaysa gudoomiyaha xafiiska mashaariicda ee muassada Al-Minhaaj farciyada gobolka Nugaal طيب عيسى أحمد أيا وربحين كوبان كبحيي مناسبة دان عيد سينتا برنامج كان برنامج عيد سين لوغو سمينا يقيب كميدا عروتا أغوماها يكونو المقالة دا قروة برنامج كان مركا عنا باهيو سيني تاغان تهي لونا باهان يهي إن لعيد سي عروتا أيا اللواتن يلا ودي بشه روضان وحانو كبلووني مقالة أورورين راديو الحكمة وحونا سكوسو أكاضي وكودا ماضي اللواتن يشانتي بشه برنامج كاس وحان ku diyaar garoobay oo lagu diyaariyay caruur gaar ah 90 caruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho barnaamijkaas oo lagu ciidsiinayo intaas buuna barnaamijku ahaa in la ciidsiyo caruuraha agoomaha ee ku nool magaalada Garoowe barnaamijkaas waxa soo qabqaasay maasa al minhaaj ee gobolka Nugaal maanta waxaan gudoonsiineynaa dharkoodii ay ku ciidi lahaayeen insha Allah bilaal kale maalmaha soo socda maxamed saciid xasan gudoomiyaha golaha furinta xafiiska muassada al-minhaaj ayaa isna goobta ka hadlay in barnaamijka aynu maanta u fadhino sidii hore loo sheegay in waa ciidsiinta qayb ka mid ah agoomaha iyo magaalada Garoowe ee ku nool in sidii la sheegay 90 caruurta agoonta ah oo magaalada Garoowe ayaa insha Allah ta'ala barnaamijkan ugu tala galay arintaas marka waxa weeye waxaan u mahadcelinayaa بعد الله تبارك وتعالى عيد كستا او كقيب قادتي ان waxaa u horeeya ee bulshada reer Garoowe guud ahaan oo waxa weeye runtii lacagtan iyaga baxshay in iyaga waxa weeye ee ku deeqay oo waxay ugu tala galeen inay waxa weeye ee ka farxiyaan ee walaalahooda caruurta yar yarka oo aan haysan waxay ku ciidan ee agoonta ah arintaasina waa arin aynu aad iyo aad ugu baahanahay si aynu u wada faraxno oo ciidu waa maalin farxadeed marka waxa loo baahan yahay dadka dhan inay farxaan marka dadka xoolaha haysta oo waxa weey caruurta aabayaasha leh say u farxayaan si la mid ah waxa la rabaa inay u farxaan kuwa waxa weey aabahood waayay oo laga yaabo in waxa weey in badan oo kamid ah aysan heli karin wax ay ku ciidaan ama ciyaalka waxa way mariyaha ciidda ugu gataan 90 kan caruur ah ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho munaasabadani waxay ka dhacday masaajidka Ar-Rahma ee magaalada Garoowe Kowsar Keen TV Somnus Garoowe